Ani ya kumanang kale, haye. Kalsoni si saikalaman. Ani ya kumanang kale, haye. Kalsoni si saikalaman. شعيب يا هو ورع ارساني ولا عيلا والويل ميا لقو جيرا وداجر بي ودار قفوت قرحكو قبان كراني وداجر بي ودار قفوت قراحي سقع الشاني وارما ولا عم باكوت الانسانية تواوع وارنغ النوخ علي انغ اما انجليه سياسين سينا حتى الشمال لانهاي وارنما يا ارتاني امو زبيحي ايا اله حالا اله شلق ابي تريني وارما ارنتي تكرق باكو ولا عدشين كالايا تكرق ارتا حالا سوكو يستاويني جا تكو رقوة تاقناجرية وارما سددكو تكنق دانكوكا قبساء حتى حاسة تري ادوك وارا دارا مو سبيحي مكة بيه كرب سلاح بولي يحي وارنغ حالا اله قبيني ندقيسو ايه وحان نري أنا معلم أور ليدر واقف يدي دي عرف كلمة يو كان سبيك وري الصومالي قال موسى تو انترفيو هذا الكيو كوبن من تلبروب لان باقود عي دولة دي حمري محان قبل يقول داليان نومة تليان صومالي عربي انجريس تليان مي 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 نتاكا نكون ووي هران ومغلجرة وراني ورسين هاي وذي سياسي ايوة هالي من جاي انجسادي كومي فاشيامو ياري موتيالكا قوكو بضو هاي نواري كومي انديامو ياري انينا مرأي كانكي عربتان لجيدنكي دوو سول واري فاس بغاري كي دوو منجاري واري هانو الولوينكا امو hayang wa yari come abni yari sidaad aragaasuki war kuma darinniyo kara chuchu kusibeena nisan altro warada war maaysine somaliland waxay tiri general aidid ordaya ayaa budlaan galay oo ciidamo badan wata boosaasay garow wama laga qaxay he war aidid kan ki hore maahan aidid ahmanur baa leeyahay wuxuuna ka tirsanaa somaliland asaga ciidankiisina intay somaliland ka soo fikadeen bay budlaan isku dhiibeen arma khaasad sheegaysa yahoo qoryaa maanto kale laba sano kor markuu madaxweyne farmaajo akhriinayay khudbadiisii musharaxnimada baarlamaanka u jeedinay wuxuu yiri qofkii qarax ku dhinta maanta kadib magtiisa aan bixinaya qofkii soo sheegana aan abaal marinaya dhismihii ay dunshaan aan dhisaya ilmihii ku agoontoobana aan daryeelaya isweydii hadaadinku war arantiyeeda muraayido in ka dalaadi madaxtooyi ka dhajir war horta adinku war musharax iyo war madaxweyne kala saara hadda waa madaxweyne wuxuu idan dhaha qaad awalna warkiisa war musharax ka soo qaada meesha uga taga wardana aan halkii ay meenada kula kacday saraakiishii hore dadkan xilkoodii loo dhiibay ayay maantana la kacday marka meesha maxilka la iska dilinaya mise wax kale ku xaseysan wartalihii ma aha wax la dilay waa abaan duulihii 12ka abriil war 12ka abriil oo ciidanka xoogay dabaal dagaal lama gaarin aan dagaysta labadii jaran umar dheere iyo jamaame arurti agoonta ay ka tageen waxa yiraahdeen saliidii yar yar idii dufankii waa naga la goosta waxay kala intaan ku dareen ninkii arinteena madaxweynuhu wuxuu saaray talaafiku naga dansada aniguna waxaan idin leeyahay qoral daalina iyo afduqaag la yaal micid eelan oo dhig doonayo dadka iyaga dhamaan dirac iyo ahliyaan indoor waxa ku jira inay dabar jiraan loo soo diro xaqdi dambana la dirayay dabaadiga hariga daafaca sharciga abu aan alaan halka daaf owlaado agoonta aan boorad iyo afka hor u lisiye kalamaanay kaa kuma ikeeya anoo jooga kullinkiina aan dhageysanayee maxaad soo kordhiseen kow war maxaa kaa kuma na geeyey aryaanaha madaxweyne puntland ee beni ninka boosaase lagu dilay b n o madaxda ka ahay eheladiisi iyo qaraabadiisiyo u taxsiyeeyey I am so sorry miyuu yidhi aryaan baan joor la siiyo yidhi ciddaanu soorma cunaane warkiiga su ninka taxsida loo dhigaayo maalto iyo talyaaniyow ka soo jeedaa haa la yidhi laakiin waxaan la yaabanaha madaxweyne deni dadkii soomaalida ahaa iyo muqdisho shale lagu laayo wuxuu uga taxsiyey la'yahay wareer deni budlaan buu xukumaaye madaxdii soomaalida iyo maamulka gobolka oo awalba ku qornaa cambaaraynta iyo taxsida ayaa afkooda juuqda gabay war awalba wax qabad laysagama barane dowladdeennii dhammayd oo waa fashilinay iyo waa la daba joogaa iyo waa la baarayaa iyo sharcigaa la hor keeni doonaa iyo waa cambaaraynayna dhihi jirtay miyaa intiina gabtay
arya qar xawaan laga hortagayay ku dhaheen may dheega jiray langi erati la ko daw isaag may in dhawti yaare langi afka da tis la dawan shibaan yaal iritiyo balis ka garay iyo haye saaka dawaayan waranu niyo ma fahmin war waxa dhamaad rabtaan aday aan baareen iyo taasiihiin adadkii madaxda horo duuban soo qaad warkeedkii raadi muqdisho waa gubteen inta ka baareena war maxay isu daalinaysa hadda koran nin wuxuu yiraf waqtigaan iyo wareerkan يا والدان ولو عجيب واجي بريو وعذرها دعايو لاغو وانا قاتا ورنما قرح يا بلاي ماشي بو كثير هذو وها او هره اسو غرمد وا امين امبلاس ورما جن ام با كو حكومي marka waxaan la yaabanahay doktor abdu qadir wa kan lahay maalo walba cid garab nasiisa male dawladdu magalmay weeso gurmadka haday wax kala weeyday waraayaro hormud dabdamiska cid ugu horeysa oo male war hormud kaalmo oo baahne amin ambalaas la kaalmayo wardaaj ya shabaab qaraaxyadan ay baabuurta ku soo rarayaan iyo dadka ay bumbooyinka ka dhiganayaan cid ka kaalmay sala markay hal dulqaad warnamay oo boobkii kanisada baadariga katoliga boob francis wuxuu yiri dhiga qubanaya ee yaman iyo soomaaliya masaakiinta lagu xasuuqayo lama aqbali karo yiri hal joojiyo waxa waxaan aad uga xumahay marka in baadari noo garaabayo dad muslim sheeganayaan na xasuuqaya war balaayadu meeshii ka taaganta waa balcad maamulkeedii isgalay maantana qayba laga saaray yiri baladka shabaabna banaanka u jooga cidii laga saar magaalada inta ejiti aan ku jiido ku jireen ayaa jeneraal sheego u yimid war wasiirkii hore amniga ilaa Cabdirasaaq Umar Maxamed waxa uu yiri waaga wasiirka amniga ahaa shabaab oo hadal aan socday war hadda koor wasiirku arintan nooma sheegine ma wada hadalka daaliban iyo mareykanka ku soo xasuus war anagu wada hadalka eega hadan Soomaaliland hayaan u raacna war wasiirku wada hadalka ba ku waa janiibta oo la lahaa mise kuwa Soomaalida Soomaali tala kama go'do kulli waa ajnabiga war Soomaalida haan ay la koorkiisade in qaraa la karore ajnabiga ka gutaranta war war ma haysana dadkii oo dhan ba bahalowey bayni la arin faalxan ba ka dhacday gabar yar oo laba bilood jirto ayaa dhagta dhiga loo daray war aan leerana xukumay waxaan la leeyahay hooyada ka dambeysa falkaas xankeeda cunamiya war ah waldali intaas ku urnugu la ama leh halihe war gabar lama bilood jirto muga la dilay xal loo dilay ma habarta bal la dilo war ahmed ah inay hore xasan sheekh balad weyn u taga waxaan u maleynaya ugaaskii hadda ka horaysay afgaran waayeen ugaas xasan ugaas madax hadde inuu dhigi doono abtiyo u cid iga roonay ma ka dabeyne bal arintan hoos u dhigno arriyada waxaad leedahay dhagta dhiga loo daro waxaan maqli jiray kan sirteena dhibiyo Soomaali wax u dhime dhagta dhiga loo daro wariya maala u dari kara waa tan laga tagay waxa ay arwaabiga la soo duwa ya ka wala macqofa ah le ma sadad qolan baale wabiga la soo duwa yaa la aan la dilay gurigeena roob ha gale